أولاً السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحن سلام يا أمد الصوماليات سلام كدب ألقان حن كدوب يا منصدي عاشق آمين أو كمد سلسلة عاشق مرة لقيسابون مركهور السلام علوس عدد كي قرآن كي عرب دلب لآنيت علو الفرن قدون سدا أفلها اللباح ومي العم البرواقة عسر كي هرداي بعي الباء القاطو عقا وقراع عريس كي سوك عي culayskii soo kaay xararkii ka quustay ruuxa caashiqii xiri waa ayna daasoo cabsiba u geysay calafka yaqiin sugan maama adba tiri haddii caara duubtiyo weerar laysu caynado caruurtiyo haweenkuba wiil cadahay yaqaaniin cillad kama fishaan oo culkooduma maleeyaan ii cadee wanaag iyo su'aashii cabbana yidhi caashaqa mararataa mararteen nin ciilo xasadkii ka gooyo ama jiiray baanahay caawana cagtaydiyo cudud baanu celiyo naftu way cufleedahay meydkiisu soo caraf ciddii ciidan siisana cilaad baan u dirayaa allah caafimaad iyo caqli hagaha siiya cama iyo qur-aankiiyo faataxa ku caawiya caashaqan ataagiyo uga jiray dufaa culus carunkiisu muu barin cadowgiisa loolog calaankiisiba raran calalaala kabadiyo cucubaa la saaro cabaartiina loo diida duu caaqil igu yidhi inaan ceejiyaayoon cayn kulul cajiima haddii uu cilmi bedilay cadowgayga ii jabay caagada biyaa iyo caana maanan siinina hongar caalin buuxow macee baan ku leeyahay haddii uu culays wado gaadiid cideed yahay ayuun baan isceliy awdaanu jarila aadoy cibaadiyo cabsi eebba mooye cardun iyo cirhoolaba caashaqii dhammayn jiray dalka cirif ilaa cirif cadantaadka hadashiyo caalamkiiba laga waa dhimashuu ku caariya cizyad guudaha waayina cagadhigo cabsida daa ku calool fayoobow carabkii cadaab iyo cillad laga fogeeyow ciziya sharaf allah iyo janna caraf la mooye hiiliyow ha ciil mudan sama wade cambaar iyo ciid buu ku sayro cudud buu u sheegto inuu curiyey suugaan caynka markaatiya tuhuur cirif ilaa cirif cirkaa looga yeero ciiddaa laga casuumo casiroob qiyood iyo maansadaadii caraf iyo cosod baan mataalligay gor cadow balaaya gacal luu ku cuni kara caashaqa la sheego caariyaystay weeye sida nimanka caabuda ama dumarka caynkood ceel yuusan kugu ridin curadkan ku faano uu caashaqaha aaminin calwasaad la cayn iyo cod jacaylka hoosii hadduu caaqilihi karo hadal ceeb la'aan iyo curin baan sugaayaa ceeb iyo cibaar iyo cilla lagama heese adduun ciir madow iyo ninka ciin ku sheegee weli sii cajabayow su'aashaasi kaa culus su'aashaasi kaa culus hashii geel cunayse marka xiga cabaadee ilka carun ku hayse cabaadoy ahayd baan codkaagii la meel dhigay cabdi yuusuf caashaqa cadli maadan qeexine aadu hore waxay tahay cadowga u ciiro ceeb kororso weliga aadu aafa kaa culus ciil xamaala weeyaan shadu waa shidiya ciir carooliyow ku noolow aadu waa cadibanoo cabdiyow ha ciil bixin qaadu cayda qayrka isku celis u quudiyo ceeb qiil xun weeyaan haddii ruux caqliga lii caada qaata sii yahay qumaynimo ku caan baxay looga wada cabsoon jiray cadli buu isbidayaa cadli buu isbidayaa cayntaada waanada quluubtiisa carisiya ceeb laysu sheegiyo calcalaajis bay noqon ileen ruuxa ceeb dada caymiya ku caan baha cadowgana ka sii diga billad lagu casuumi iyo carab lagu ammaaniyo dadku calan ma siiyaan